si wyn logu hubeyy da oo ay wateen kooxo huanagadadka ayaa isla wadaagay baraha bulshada hambalyo a udiran ilhaan cumar oo habeen hore ama salay subax aroortii xiliga geeska arica ugu dabeynt tartank kasoo dibtaygaar k ug dkaqbiilan cumar waxay tartanka hordhac kula tartamaysa sadex mushaax kuwaasoo lagu go-aami lahaa musharaxa xisbiga waxana hada noqonaysa musharaxa xisbiga ee doorasada bisha nofember kuna aba ada mqrintageerwaay ka guuleystay don same oola tartamay

ee wakaalada wararka a b dalka maraykanku ay sheegtay in boqolkiiba in ka badan ayay tiri konton iyo lix oo u dhigantaa ilaa iyo lixdan iyo toddoba kun shan boqol iyo labaatan cod ay markaasi haweeneeda ku adkaatay kuna badisay wararka ayaa sheegaya markaasi in haatan ilhaan ay la wadaagaysay saaxiibadeeda iyo dadka kale ololeheeda ka qeyb qaatay guosha ay gaaday tr wararkaca hinaca au todoashaqiimaha badan

dalka maraykanka trump ayaa sheegay in gebi ahaanba haweenadan ay doonayso inay fashiliso islamarkaana u sheegay inay qobkaciyaar kaliya a kusoo dhaweyso dadka soo galay dalka mareykanka sia daraadeedna uu ka hortegi doono waxa gu yaahay mabaadiida aadka ufoosho xun ee ku aadan hanaanka jilicsan ee haris ay ku wejiyi doonto atiyada sayuushaha wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba iyadoo laaamisan ya in dadka maraykanka ee soo galay sidas cidiradaa dalka sanadihii ugu dambeeyey ay marayaan ilaa iyo toban milyan oo ruux kuwaasoo uu sheegay in gubi ahaanba ay dhibaatooyin aada u xooggan waddanka darbabo ay keenan donald trump ayaa dhinaca kale wuxuu ka hadlay sida uu u aaminsan yahay ama uuu rumaysan yay in loo wajihi doono xaaladda ku aadan

waxaa uu sheegay in gebi ahaanba uu qaadi doono tallaabo musharaxa xisbiga jamhuuriga ayaa ku andacoonaya isaga ooaan soo bandhigin caddaymo muujinaya in soo galootiga ay ku imaanayaan si waali ah ayna kala imaanayaan ayo h dhamaan

حضرت اي دنيا كان يكسي ودن هو شودي صورت قال ماها ان سي صحه لو اوغاد تريدا سوكريتيك شر ادرها او سو قال اي دلك امريكا حد كونفرنس انت لو غود جري وقتي مدحوينه جو بايدن اي حفيز لكن سي حقت الرسمي جا موجينس تريكا يرت انت او ترامب شيغيا ان بيل وول باي مرايين سو غليا

ka qabtay xadka bishii july taasoo ahay tiradii ugu horreysay ie la diiwaan geliyo tan iyo sebtember tiradan ayaa aada hoos ugu dhacday bishii december markaaso ku dhawaad q on oo muhaajiriina lagu qabtay iyagoo ka gudbaya xadka trump ayaa hadalka ka sheegay wareysigii laga sii daayay bart x waxaana marti gelinayay ninka iskaleisashirkadaasi ee x ee horeyna loogu yaqaan tweter elan mask sidoo kalena ninka iskales star loo yaqaan i waraysiga ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu tilmaamayay trump in uu doonay inuu kasbado <-Pal> dadka muwaadiniinta <-motsife> <Take> wuxuuna sheegay dalka maraykanka waxa ka soconaya inay tahay wax waali ah oo ka dhigan in kasitaan dhab ah wadanka lagu sameeyey tan iyo bishii octoobar dowlada dalkaasi lubnan waxay soo saartay tirada rasmiga ee kaga dhintay weerarada <-INTERPOSING>. isra-iil e isdabajooga ahaa ee ay markaas ku qariiraysay dadka dowlada dalka